kul waan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyeyee deegaanka soomaalida dagaalo xoogan ayaa ka socda galbeedka gobolka city kaasi oo u dhexeeya ciidamada liyuga iyo waliba kuwa deegaanka canfarta labadii toddobaad ee ugu dambeysay dagaalo xoogan oo lagu kala nasan oo ka dhacay deegaanada candhuufta cateyti iyo waliba garbaciise ayaa haatan lasoo warinayaa in dhammaanba deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada liyuga deegaanadan ooay horey u qabsadeen ciidamada canfarta ayaa haatan gebi ahaanba gacanta usoo galay dadkii soomaaliyeed ee laga barakiciyey dhowr sano ka hor ciidamada lew boliska ayaana haatan kusii siqaya deegaano horle o ka tirsan deegaanka canfarta qoumiyada canfarta oo dhibaato xoogan ku haysay dhammaanba shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka city ayaa dagaalkan labada isbuuc ka socdo deegaanadaasi waxay ku waayeen dhammaanba saraakiisha hogaaminaysay ciidamadooda iyadoo weliba saraakiisha dagaalkan ee ku dhintay ee markaasi la xaqiijiyay uu ka mid yahay madaxii abanduulaha ciidamada liyuga ee deegaanka canfarta iyo weliba madaxii maleeshiyaadka oo asagana kamid noqday saraakiisha faraha badan ee ciidamada liyug booliska ay ku dileen dhulkaasi dhinaca kaleeto waxay brodiq iyo weliba oohin ka socotaa inta badan deegaanka canfarta iyadoo weliba madaxweynaha dowladda deegaanka canfarta iyo wafdi uo hogaaminayo ay kamid yihiin culimoodiinka waxgaradka iyo weliba ganacsatada deegaanka canfarta ay haatan ku sugan yihiin magaalada adisabab ee xarunta wadanka ethoobiya ujeedka wafdigan ayaana ahaa inay abiy axmed ka dhaadhiciyaan xasuuqa iyo weliba sidoo kaleeto jabka gaadhay ciidamadooda iyadoo arintaasina abiy axmed gebihaanba uusan ka garaabin waxaana la ogaa dowlada ethoobiya in dhowrkii sane ee lasoo dhaafay oo xasuuq baan ay ka wadeen canfartu deegaanada dhulka soomaalida ay markaasi la safanayeen ama ay garab siinayeen ciidamada militariga dalka ethoobiya dowlada deegaanka soomaalida oo horraan lagu dhaliilayay inay arrintan ka gaabisay sidoo kaletona xasuuqa dadka shacabka soomaaliyeed aysan wax dana ka lahayn ayaa haatan qaaday tallaabooyin garab lagu siinayo sidoo kaletona logu aargudayo kumanaankii soomaaliyeed ee ku dhintay galbeedka gobolka city waxaan dhinaca kaleto eegi doonaa shacabka dowlada deegaanka soomaalida oo safaf dheer ugu jira sidii gebi ahaanba ay u ogaan lahaayeen dhalinyaradii loo daabulay galbeedka gobolka city iyo waxay ku sugan yihiin taliyaasha ciidamada new boliska ayaa gebi ahaanba askarta ku sugan galbeedka gobolka city ee dagaalka halkaasi kaga jira ka aruuriya telefomadii gacanta ey kala xidhiiri lahayeen eheladooda dhanka kale waxay idii soo gudbin doonaa qurshaha halista ee axmaaradu ay ka wado buurta kaaraamarda taasi oo cadho weyn ay ka dhaltay islamarkaana shacabka ku dhaqan magaalada jigjiga ay maalmihii ugu dambeysayo falcelin weyn arrintaasi ay ka sameeyeen waxayna arintaasi abuurtay nacaab markaasi udhexeeya soomaalida iyo weliba axmaarada gudahaandaawadayal qodobadaasio waliba kuwo kale faafaahsanayad warkeena ku maqli doontaan barnaamijkan waxaa qaybigalaha saaxiibka santag oo isha ku hayay xogahaasiio weliba kuwo kale oonu halkan ka weydiin doono santag soo dhawow bal maxaa u dambeeyey dagaalada dhowrka isbuuc ka socda galbeedka gobolka city iyo weliba sidoo kale sheegashada ciidamada liyuga ee la sheegayo inay cagta mariyeen dhammaanba dhufaysyadii waliba deegaanadii ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada deegaanka anfarta

xasuuqa iyo tacadiyooyinka ciidamada canfartu ay halkaasi ka wadaan iyadoo horay aanu ogeyn waanw dagaalkani inuu kasoo bilowday degmooyinka garbaciise ilaa iyo candhuuftu adaytu ilaa iyo deeganada dalla helay oo dhan oomarkaasdhaadiugaaatadad soomaaliyeedna halkaasi ay ku dhaqnaayeen in ciidamada canfarta iyo waliba madaxweynahooda oo markaasi isgaashanahaya ay si toosa weerar ugu soo qaadeen dhowr mar ayayna dowlada federaalka ee etoobia abi axmed u hogaamiyoa

arintaasi ka falceliyaan oo dagaal ay hakaas la galaan cidamadaanara e kusosod iyadoo waliba aa oge sadexdaas degme mark cidamadacanfart ay gacanta udigeen inay usoo gudbeen laba degmo oo dhowaan ra-sal wasaaraha dalka etobia iyo madaxweynaha dawlada deegaanka soomaalidu ay si wada jir u magacaabeen oo lag daray goacslnti looga dhigo dadki sacabkee soo barakaca lag asua galbeedka gobolka city wan sikastaba ha noqote dagaalka labada asbuuee ugu dambeeya socda ciidamada canfarta gebi ahaanba cagta ayaa la mariyey maleeshiyaadkoodii n bolisoodii dadkoodii iyo wliba wia jabhadii aqawaneyd ee deeganadaas ku naaloodsa sanadii ugu dabeyuu aaaaebiaacagta a mari waxaa deegaanka canfarta hada ka socda brordi ayaa isqabsatay iyo ohinta ayaa soctay iyadoo dhammaanba io taliyaalkuxigeeacamcayowliba aleeaoala in halkaasi ay ku geeriyoodeen dagaalkan safka ballaahan kasoo bilowday degmooyinkan labada ee galbeedka gobolka city maalmo dhoweyd lagu daray dagaaladu ay ka bilowdeen hadda sii maraya deegaankii ugu dambeeyey oo ah garbacise hadda sii maraya ciidamada canfartu waxa ay maydkooda u daadsan yihiin sidii ai mrata abaar u dhammaaday ayy u daadsan yihiin waxaa la xaqiijiyey taliyihii guud ee ciidamada niyw booliska deegaanka canfarta madaxii ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka canfarta saraakiishii ugu sasaraysay meel ay ku geryootan aadba waad garan kartaa jabka inta uu la eg yahay gaadhay ciidamadooda gaadhay iyadoo taasi ay jirto madaxweynaha deegaanka canfarta

dib oo heshiisiintii deegaan mardagaa marahayy degmaacaatcandhuuft marala sameyy yaajbisoo cdamadmayn jbi soodegmooyikgudahaman gelin soo guryii mayngubi soo mantid maysan laynin wax wadahadal oolaga gelayma jiro cdamd ray garaba siinaamilatrgti waxaa amar lagu siiyey in aysan tallaabo qaadi karin oo abadaqomiyaood ee dagaalahaya ay dhardhaxaad ka noqdaan oo wax hataa aan dhinacna aysan la safan karin ayaa amar lagu siiyey si kastaba ha noqotee dagaalkan maanta la qaaday iyo tallaabadan dowladda degaanka soomaalidu ay qaaday waa tallaabo guul weyn laga gaadhay waa tallaabo ummadda soomaaliyeed maanta E waaey loo aaray shacabkii soomaaliyeed ee galbeedka gobolka city lagu xasuuqay iy hooyooyinkiy maatidi lagu barakciy aciidamada new booliswa sia ogtahayb markii ay hawlgal noocaa kala qadayaan hogaankoodu kama haoaabn guulagagaahogaaa guud ee ciidamada ne bolisk dwlaa degaank somaali dhammaan saraakiihi ug saryay urimaa hore ee dagaal y kusuga waxaana la, e e la arkninkladhetaliya gafayde

c new bolisama waalagu siiy amaa madaxdaasmara ay birteedadhamaadhan birtedhiaa iyoasamar birteeda dheer ay ag istaagaan in aysan soo noqoninbaa amar lagu siiyey oo la tuso awoodda ay leedahay canfari in la tuso

dhammaan deegaanadii canfarto a gacanta kuhaeay qabsadeen sanada ka hor ee dadka soomalielagasoo barkiaawa kusoo noqdaadeeganaoodii dagaalkuna wali wa socda hasaaro dhinaca dowlaa degaanka soomali waa jira iyadana hase yeese waxa maanta canfar gaaay wuxuu noqon doonaa mid aya mar dambe aysan dandaansanin qof soomaalia ha jooga jabuuti ama ha oaaa ay aad n santago waxaa la soo warinayaa in ciidamada loo qaaday furimaha hore ee dagaalka eheladoodii iyo weliba sidoo kale reerahoodii ama haweenkoodiiba ay haatan safaf dheer dheer ugu jiraan xelada serbida ee looga arimayo ciidamada new boliska sife ay xog uga helaan ama wax macluumaada uga helaan askartii meeshaasi aaday waxaa la ogyahay in askarta markii ay howlgelayaan dhammaanba taleefunnada laga arruuriyo ciidamada new boliska sifo aansan markaasi aysan usoo baxsanin ama aysan markaa hadda xataa haddii ay guul gaadaan aysan ula wadaagin eheladooda bal arrintan dula deeganka soomaalida maxay ka qabatay ota ciidamadu marba ta nin ciidana oo furin hore dagaala ku jira goob talefoon ku dabaysta ma helayo goob uu talefoon dabka geysta ma helayo jaanis uu ehel kula hadla ma helayo waa nin furin dagaal ku jira oo xabad ku soo dhacaysa weeye haddiiba xataa laga ururininba oo loo daayo talefoonmadooda meel ay kula xidhiidhaan iyo ciday la xidhiidhaan iyo meelay ka dabaystaan horta meellama helayaan raggan <imitation> la qaaday ee ciidamada new boolisku markii la qaadayba waxay ahaayeen <imitation> ciidamo loo tababaray ooloo sheega iaiaadaasi furmaha hore ee dagaalka loo geeyeyna wax talefoonkoodada walo wliba goobaalagu dagaalamayoanta aya ka jiodimhwjimarka dowlada deegaanka soomaalidu dadkii wixii dhintay qasab way dawaan gelinaysaa eheladoodana waa lala xidhiiin doona wixii noolla daweyba soo noqonayayago nabagelyo sooadliamarka dadku shacabka soomaaliyeed ee dowladadegaanka saiye waaanugu baaqayaa arintii ay u dhaarteen ciidamadaasi iyo arintii ay nin dhaliyar ama ciidan uu qaban lahaa maanta ayay qabanayaan dhulkoodii iyo dadkood iyo diintood iyo wadankooda ayay difaacayaan meeshii ugu fiicnayd ayana ku dhimanaancidii <mimitation> dhimato <mimitation> cidii noolla

r-al wasaaraha dalka ethoobia ayaa dhowaan ku dhawaaqay in buurta kaaramardha ee ku taala duleedka magaalada jigjiga laga dhisayo taallo loo sameynayo axmaaradii ku dhammaatay buura aramardha dagaalib bal aadladadegaank omaali maaytay falcelinta ay ka bxiyeen yo w waa damaaci badan ba iska jira oo qowmeedahan deriska la-a dowladda deegaanka soomaalidu ay damacoodu yahay in soomaalidan yartaa ee afarta gaar laga fadhiyo ee dhulkoodu qaniga yahay ee soomaaliya xuduudaha laleh ee dekedaha waxuuga soo degayaan ee webiyadu ay afarta gaar kaga wareegsan yihiin dhulkan iska banbannaan ee soomaalidu aysan camirin sidii lagu qaadan lahaa damaacigan ma aha wax hadda uu bilowday wuxuu soo bilowday kumanaan sano ka hor ayuu bilowday qmada axmaaradu ma aha markii koowaad oo ay isku daydo qurshahan أي كلا هذا هاي أيضو فوق الدمير دمير أي إسكت على عيان إن قادن كرام بورت كرام مرة هل يجي لوجا يا إن تلا لوجا يا وارون هل يجي يا لكن يجي يا عبد الله ببورت كرك هذا لوجا سمين يا إن أحمد قريب لوجا سمين يا أو جرد والوال بلوجا سمين يا أو وحوي وحال يا وارون هل يجي لكن هل يجي أحمر... looga samayn maayo horta buurtankaa mardha dusheeda waa riyo ay duhr cad ayagoo soo jeeda ay riyoodan wey arintan ra-isal wasaaraha ku dhawaaqay laakiin arintaas ma ahayn arin uu ka fiirsaday waxaa ka imaan karana arinu hadiiba la sameey lacala oo laguba dhiirado la sameeyo halkee ku yaali yaa ilaalin oo meesha ku ilaalin baa taale shacabka soomaaliyeed way ogsoo yihiin halyeeyadooda iyo dhulkooda iyo qariirada uuleeyaman ahqomiyaa amarad liyaaqomiyaa axmarada markiugu horeyso sida ay sameeyaanaa kun iyoaaankbsaaad ni amaart fa soo qaataybu sayid maxaamedcabdilla xasan meesha taalada yuu ku bilaabay qab qab ab anaa taagnaay ar frio margab ab cidamd ne bolisu dhag itka siiyeen markiiwaa aarta garlaba wiilooga boodeen ayaa gardadub loo qabtay

oo hadaaau hjilsa hadalkaada jilisan iyo gacantaada birta waxay keenaysaa in qowmiyaduhu si nabadana ay meesha u dhex maraandowlaa deganka udhexmaraan xuquuqdaadana aad ku ilaashato ayy keensarrintaasi marka mustafe cajar hadda waa uu soo jeedsaday talaabadan uqay e cafarta u qaaday waxay noqon doontaa mid qowmiyo badan oo oromada iyqaa amaradi ay ku doonayeendhulkan soomaaliyee inaku alaashaa ku qaataan in ay fogaadaan waad ogtaa tulliguleed maaa kasocda qowmiyaa oramada intay soo duusha bay dheheen dhulkan annagaa iska leh tuligulad bay waxay u saaran yihiin konton kilomitr bay u saaran yihiin ooay leeyihiin dhulkan annagaa iska leh dagaalo lagu halaagsamay baa ka socda dhowrkii asbuuci ugu dambeeyey marka dhammaan cashir ayay u noqon doontaa cashirkan canfarta la siiyey qowmiyadda oramadana waxay arki doontaa iyada naftiga iyo axmaaraduba in soomaalidu ay soo jeesatay gacanteeduna ay taaygacandaag aad iadba umahadsan tahay daaad dinkanad mahadsantiin waxa idiin soo gudbin doona xogyih ugu dambeeye waliba dagaalada markaasi ka socda galbeedka gobolka city waxyaabaha kasoo kordhana qeybaha dambe ee wararkeenna ayaad ku maqli doontaan tan iyo so intaan barnaamij ka hexiga ku kulmi doonana waa idinka tagay <laughs> saiymaan